ayuu talii wuxuu ku dhahay afkanku ugu dhufanaa afkanku ugu dhufanaa ayuu ku dhahay afkanku ugu dhufanaa ugu dhufay talii waa uu dhabeeyay waa ugu dhuftay sidaasa ilkii goosi inta ka baxeen talii waxay ku daateen marag hadda aan keen doono ilkii ee galgaleed ilkii ha galgala margaas intaas kadib sanaa waxaa la dhigay xabsi ku yaala degmada Qurceel waxaa loo orgeeyay maxkamadda ciidamada ee Qurceel halkaas ayaa laga soo qoray garaala loogu qoray galdacweedkiisii ayaa la diyaariyey waxaa la rabay in galdacweedkiisii la gudbiyo oo la galo balse maxaa dhacay mudan guddoomiye eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii Qurceel wuxuu ku jiray maxaabiistii Qurceel ka soo booday ku jiray xamar ayuu si dhuulaameed dhuumaaleysiyo ku imaaday waxaa suurtagal weyday marka in dacwadii la galo marka waxaa dhacday in la raajo eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa marka dhibanaha axmed cabdullaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xirogelisa oo shukaansata markay shukaansata kadibna xirir wadaag ay noqdaan kadibna lama amniga saas loogu soo gacan garo eedeysanaha marka intii lagu sameeyey tabeelaashii ibraahim ayaa laga wacay gabadha xiriir ayaan lahaayeen waxaa dhacday kaalay igu imaaw tabeelaashii ibraahim tabeelaashii ibraahim ayuu cidda ku imaamaye adi soo bax iyo imaaw badan ku sheegaysanayna sidaas oo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu ku kireeyay maalintaas oo dhan ana ay shaqeeyo mooto bajaaj ku dhaan mooto bajaaj liya soo isla socdaan ay gabadhii soo mareen gabadhii marka la soo maray sidii lagu soo qaaday meesha lagu sheekaystay ninkaana sheekada meel fiican u mareyso wuxuu ka warhelay asoo ciidan dhex taagan leeyahay mar waxaan taliyay inuu ahay gaari ay ka tirsanayeen eedeysanaha iyo labada askari ee hadda meesha joogta waxaan safar u aadnay cadcad iyo cadaan lixay oon tirakoob waday wargaadhi aan tagnay oo kusii harsanay waxaan tagnay cadcaddii urur joogan tirakoob habeenkii isku hoyanay subaxii aan kasoo bilaabanay waxaan u gudubnay aadan yabaala habeenkii dambe ku hoyanay subaxii dambe aan ka baxnay waxaan tagnay celcel axmed tirakoob aan isla maalinimadaas marnay waxaan geynay waxaan tagnay muqokori muqokori aan habeenkaas ku hoyanay subaxii aan ka baxnay waxaasaan tagnay urur maxaas joogan tirakoob marsiinay markii tirakoobkii la maray ee cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidankii aan dhammaynay ayaan geed iska fariisanay gaaray intii geed yoonay qadar ninkii maxamed suba magaalada aadeen isaga iyo cilmi yar maqan hadda geedkii annagoo fadhinay noo imaadeen waxaan dhahay intaa aadeen magaalada aadnay dhaheen maxaa u dahday ma bixi rabna inaan baxnaa macquule maxaa aadeen waxa uu dhahay inuu iga leexa saaxiibo waan xanaaqsanahay waxaan xanaaqsan jawaa adinbuku waxaan xanaaqsanay iga leexay waaye ga aadan dhah war dambe ugu celisa afka xabad kaa u dhufana u dhah maana xabad ugu dhufay aan dhahay haa u dhahay afka waliba kaa u dhufaa u dhah haa aan dhahay dhawa ugu siiyay xabad isqabsi yaraa dhaca ana afka laga wada hadlay ee wallaahi afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli hoo iga geli markuu yiraahdo ammaanka wiilkan reeshada u qabtay isagoo reeshada haya ammaankana fura qor xabad ku jirta hadday mar reeshada iyadoo la haya ammaanka la furana xabadda way dhacday xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxii lacanay galeen oo fir gacmo iga yaalaa ilaa inta iga markaas wixii dhacay ninkii lala cararay tagtay maadaama faahfaahinta kiiskan aan faahfaahinay oo u dhacay qaab xooshnimo ah oo foolxun oo ah askari ka tirsan ciidanka xoogga waliba 11 iyo qarashka badan lagu baxshay dalka dibaddiisa dalka gudihiisa ma dalka dibaddiisa la geeyey lacag tirabeela ay ku baxday ahayd inuu cadowgii ay ku sii socdaan oo deegaanada qabaarigta ay haystaan sii xoreeyaan ayuu wuxuu hagaldaaco ku noqday waa marka si kale loo dhigo hagaldaaco ayuu wuxuu ku noqday howlgalkii socday maxaa yeelay tali unugii dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawacay waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno inuu nagu doonin tali unugiisa ayuu dhaawacay wuxuu ku dhaawacay murun ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday anagoo ku ogeyn wax walba imaan karo meesha waa laga tegi karaa ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro ciidan aan istraatiiji ooda u yahay macnaha inay sii socdaan waa meesha waa degayan bay ka guurayaan qaabkaas iyadoo ay tahay nugu doomiyey ayuu wuxuu dhaawacay tali unugiisa
murka ku dhaawacna waxa waa maxaa u maqnaa murku dhaawac kadib mudan ugu doomiyay maxaa dhaca waxa dhacay mudan ugu doomiyay in degmada maxaas ay ku dhaawacay degmada Gurceel in la geeyo maxkamada ciidamada qalabka sida qaybteeda Gurceel in ay qiraal iyo lagu qoro oo horgeyn loo sameeyo garsoor la horgeeyo qaybtaas ka howlgalo ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa mudan ugu doomiyay waxa dhacay inuu xabsiga kasoo baxay sheekada yaab kale waxa waaye markuu xabsiga kasoo baxsaday waxa dhacday inuu xamar imaado xamar markuu imaadana kadib waxa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karo waxa lagu raashay in lagu soo xirageliyo gabar uu shukaansanayay la dhahay gabadhaas le ninkaas inaanu soo xirgelisaan rabnaa saas uu ii geystay uu ku taliyay taliyay gabadhii ayuu diray gabadhii ayaa shukaansatay taatikada ciidamada kamid maahan in si kastay aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar maxaa yeelay qofka dumarka hadda shababta ka war haddii ilaahay amarkiis waxaa naqatabo taliyihiisa ayaa raasanaya lacala hadda shabab raasanayan ka war waa dhibaato kale ahaleen nuun ugu dumi oo gabarintii raasanayan mar waxaa dhaca marka in la shukaansado ninkan shukaansi wuxuu keenay tabeela sheekh ibraahim kasoo wado masaafada liido ilaa tabeela sheekh ibraahim waa dareemi kartaa mid ugu doomiya tabeela sheekh ibraahim safar noo soo galo bajaaj dhan uu soo kiraysto dhaho maantaasoo dhan ay kiraysan tahay imaado markuu maraayo degmada cabdicasiisne farin hoos looga diray taliyii la dhahay ninku waa ku wadaahay ku aawo ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay nuun ugu doomiya marka qaabkaas ayuu kusoo xiragalay xiragalkiisa qaabkaas waay marka eedaysanaha waa qiraal nambarka koowaad nambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keenay dhaawacaas inuu geystay dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus waa dhaawac foolxun waa dhaawac taliya loo geystay taliyaha marka uu ciidamada amraayo amarkaas asna taliya kala baxsho haddii marka taliyahan la dilo taliya kale badbaada maya taliya kisiyuka marbada maya taliya ciidanka xoog badbaada maya kala sarreynta ciidamada waxa waaye waa in amar la kala qaataa haddii amar uu baxsho taliyihi oo afka lagu dhufto maanta tan iyo midka sii foolxun ayaa dhalanaysa waana foolxumo kiis aada u foolxun oo waaqicin ahayn xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye waxaan codsanaynaa mid lagu doomiyey laba arrinaan codsanaynaa in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinka soomaaliyeed ee taliya ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya lambar labo in laga jaaseeyo maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlo maaha in laga jaaseeyo ay maxkamaddu ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiis u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisu daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocda ka dhigay waayo arrintu uga dhigayna arrin baalgeen maaha marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ugu fuliso maxkamaddu maasan tahay dhibanaha dhibka gaaray in maxkamad u xukunto oo ugu xukunto isaga ciqaabka 404 ka dhalanaya faqriga saddexaad ee dawligaane ay maxkamadda ka dayso laannau dhaawaca u yaalla oo in laga bixiyo maahana uusan baxaynin baa ka culays badan wax kasta marka maadaama dhaawac culus u yaallo oo dhaawaca ninkan la daaweeyo lasoo la xaqsiiyo la raalli geliyo markaa kadib muuba bixi karayaa marka ciqaabta ka dhalanaysa maadaama ciqaab culus ay tahay waxa maxkamadda ka codsanaya si hoose boqol iyo af qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo oo ay ka dayso sidoo kale 126 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed maadaama dhallinyaro uu yahay inay maxkamaddu ay qodobkaasna fiiriso oo se laftigiisa ciqaabka cafin uu sheegayo garsooruhuna inuu mar ciqaabta cafiya xaq u leeyahay laakiin dhibka asagu marna war ma leh saaxiib xaq isaga cafiyi kara isaga qaadan kara marka waxa maxkamadda sharafta ka codsanayaa ciqaabta raacaysa inay ka dayso maxkamadda maa mahadsanta inkastoo walaalkeeya dhibkaas anaa u geystay kas laygama ahayn wax xumaato aana asaga naga dhexeeyay habeera kama jiraan ninka walaalkeey markaa xabadda iga fakatay anaa qaaday isbitaalka anaa geeyey anaa sharciga isu dhiibay anaa iscar ilaa haddana sharciga waa hogaansana walaalaa saddex bilood ku xirnaay waa ka soo fakad gabadho xariir nagama dhexeen ma shukaasanin
حرينا ما دخل جلين باني ايده بس واسو قادي دغمد عبد العزيز مره مره جبونت قاليده اا يار كان دبك او غيستي احمد عبد الله هاي غدغ أشيدنت قارجان أيه عمري جيجي إلى قريب صدي الذي سنو ويقصون النقطة الله يليها عن مكانك وعد هدي أربعة تبدو يبفي عن تاي قارج أيه هل كان يجد الذي سنو فهم بوي فيري أولي القارج إيه شلون كل شوي أولي ما بكتيرته أولي يمكن هذا الصعدة هذا أنا مكانك نهاي هذا نقول رهن أو إماراتس أويل مي استعمال شدمية إماراتس أويل أولي أنا هين قارج أكاكوسمي